انت عبد الناصر تلكيسه هورتني هو حنا يعني ها ها ني عبد الناصر دانو حنا ولا يعني هورتا ان هورتا سي لو دي سي لو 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 خاصو نو تشيدنا ان مركي دكتور كلا كاني ان لباري كري واي هرغيس لا كاني وين اوغناهي انو سيفاي ود حوغ لوغو ديلي وينو اركينا او ده حنيه لوغو دفتي او وجيغا لوغو دفتي او ده نفتا لوغو سيريو نو تشيدنا markani oo da waxna malaynayna aan meesha in nis shuu maranugu markan hogrogay arrinka aan si walba u baaray in nis shuu maran malay ikraan tahriir wixii jiru maran malay duuta duuta qarsoodiga aan maara ee da wax ka dhalay waa ayn ana xamar warbinka isdii salaam aleekum hada ma yahay salaam aleekum mud yar gal nidaam salaam aleekum mud yar gal hay mud yar qof hadlay ha marka وفك السوق انا وحن ولا ما كان ده الله هو يعلم الله هو يعلم والله لكن ان ايدو بقولكي 99 ان يونيست شمان ولا دولته اي كدبيسي ومان ولا لكن كان عقليه دير لا مساعد صادره ايو ان هبل با صادره ايو حاسد عقليه ددكن ما خونان كلون ما خونان قبدنا وي دو دهيبي يعني ددكن ما لا يابان هي عقليه او غاب بي هيانو مسخده دايني جلينتي وادي ما كهدي yaana muuso soo soo diri kara dadku soo leeyahay horum ugu laayo inuu waligood uu joogayni maanta markii hawada la soo qaaday ayay shaqadan u bilaabay konfur baa lagu dilay leena waxa wax dilay hadda imanka waxay leeyihiin nin ba niman odayaala baa la doonayay in la dilo waxna waxa ay ku banaysanayaan dadka dhigooga muuso cad u soo dirayo si uu laayo mid ka raba ninka uu gaaska riyanayo ee beesha ha waa horta ninkaas ninka uga iska ee beesha habar jacla kasoo jeeda isagaa sheegay warbaahinta la hadlo yidhi niman isaa qayriyay luqadda reer qoyga ku hadlayay hay'adda nisa ee ciidanka booliska Soomaaliya badbaadiye baa leeyahay arintaa isagaa ba qiranay soma arintaa maxaad ku jeedin marka arintaa ma diidan taadu ya afka isaga wada wada hadlo afka isaga lama uu kan tiroori karo hadaan imka qof tabagalo isaga aan iska dhigo ala wariyaha hebelo warwaaqii wa xamar waxan laga sameyn kara dhiyo programadahan iyo waxan iyo madax salaaxan iyo waxan ma fiil la shaqeeyaa hay isaga yaa wax walba sameyn kara geedi ma ala ilmo ah musikata geedi waa ku siriya waa ku siriya geedi horta isfahanno imaka odayga laftiisi waa la wareystay wareysi buu bixiyay wareysi waxa ku sheegay cid isaga riyaneysa isaga sheegay magaraansa mar hadduu isagu sheegayna de isaga magaraansa naga yaqaano xid ayrsanay riyaneyay marka taas waxaan u aaminsanahay in loo daayo qofku xuraado waxa sal cidaas ay dilaysa way loo daayo taas waxa weeye qofku mu dhiman waa nooli waa aaminsantahay.